بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل وناكسن داود يال كسو دوادا برنامج قارة ومركزي عن كسو قادن دونو شير جرايد ومقالة نيروبي عاصمة دا ودن كينيا اي سيو دا جير او غبتين اما اي غبان ايان سدح وسير او يو كتر سنا حكومة دي هوري حسن علي خير صوماليا سدح دا وسير وحا يا هايين وسير ردا ايو مركزي سيدا عد ودي دي اما سدح دا وسير اي كليا ايو سيدا عد ودي دي قوان كي سيديد يا طبان كي آنراه دو لحدي بشي سبتمبر سنة دي لبكون يا تضبي يا طبان كي فردقي يا قلها وسير ردا حكومة دا صوماليا كويشين مقالة دا مغدوشي عاصمة دا صوماليا إسلام مركزين اللهور كياني واربحين تي أمنيق إيه لحدي دي أوروركا أو إن لفي يسيدو كلي سرقال كتر سنة أوروركاسي واللغو مقعب عبد كرين شيخ موسى قلب دقح أي يغو كغد دو دي يان إسلام مركزين إن سرقال كاسين إثوبيا اللغو وريكيو أورورك أو إن لفنا اللغو شعب دي إنو يهي أورور أرقا جيحيسو هدبا سدح دو سير يغو سيدا توسكا ودي دي دوت أدق ومركزي حال كاسي كد عدينا يغو رأي يغو دي سيدا وين ديد مدى وغد دو دي وحا أي كليهين wasiiradii hore ee gargaarka Soomaaliya Marwo Maryam Qasin iyo sidoo kale wasiirkii hore ee duulista hawada mudane Maxamed Cabdullaahi Salaad Omar iyo sidoo kale wasiirkii hore ee arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya mudane Cabdi Faarax Saciid Juxa saddexdaas wasiir ayaa iyagu ahaa wasiirada sida tooska markaasii u diiday go'aankii golaha wasiirada kana soo horjeestay waxaa jira wasiir dowlad kale oo iyadana la sheegay in uu aad uga dooday kadib markii aan fiiriyay minutkii maalintaasi oo la hayo isla markaasina aan eegay dooda markaasi dhaxmartay wasiirada iyo taliyihii nabad sugidda ee markaasi Cabdullaahi Sambalolshe waxaa jiray wasiir kare oo lagu magacaabo Jaabiri oo isaguna dood macquul gal isla markaasina diidma ah ee soo bandhigay oo ka mid noqonaya saddexan wasiir markaasina afar ku noqonaya oo markaasi isagu sheegay in ay khald ahayd diibista qalbi dhagax iyo in ururka lagu shaabadeeyay inuu yahay urur argagixiso hadaba Jaabiri waa ka maqan yahay balse saddexdii wasiir ee iyagu markaasi xilligi codayntana laba wasiir oo kamid waxay ku codeeyeen Aamus oo waa labada wasiir ee Omar iyo sidoo kale Juxa wasiir Maryam Qasinna waxay ku codeysay in markaasi go'aankeedu uu diidma yahay laba iyo labaatan wasiir oo kale oo fadhigaasi fadhiyeena waxay u codeeyeen in ururka oo aan lafna uu argagixisay yahay Cabdikariin Sheekh Muusana uu markaasi yahay dambiile Ethiopiana oo mudan in laga qabto gudaha Soomaaliya loona dhiibo dawladda Ethiopia hadaba waxaan idin gudbinayaa ama aan idin kala dhaxbaxayaa shirka jaraa'id ee markaasi ay halkan ku qabteen wasiiradan iyagu saddexda ah ee hore uga tirsanaa xukuumadda Soomaaliya waxa ayna si isku mid ah u soo dhaweeyeen go'aankii shalay ay golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ee ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyagu ku laaleen markaasi go'aankaasi hore ee 2017kii ay golaha wasiiradu gaareen marka hore waxaan aad ugu faraxsanahay oo aan rabo inaan idin la wadaago dareenkayga oo aan soo dhaweynayaa kuna bogaadinayaa go'aankii gobnimada lahaa iyo geesinimada oo shalay mudane Prime Minister Roble iyo golahiisa ay gaareen ay ka gaareen qadiyad soo jireen hayd oo golihii wasiirada aniga iyo wasiir Juxa oo yak fadhiya iyo wasiir Omar aan ka wada tirsaneen kaasoo go'aan gunnimo leh oo yaani wax aad looga xumaado ah oo wax horay u dhacay taariikhda Soomaaliyeed aan ahayn waxaan fadhinay meeshii lagu go'aamiyay maalinkaas in nin halgamaa oo haliyay ah oo ciidankii Soomaaliyeed ka tirsanaa oo u soo halgamay dhulkii naga maqnaa 77 iyo 83-84 dagaaladii ka soo qayb galay maalintaas in lagu suntay inuu yahay argagixiso jabhadii ama ururkii ONLF oo ahaa wixii yaraa oo ka haray marajadii Soomaalida kulay annaga aragtideena iyo sidii aan ku soo barbaariyay in jabhadii ayada ahayd in maxay ahayd lagu suntay inay tahay urur argagixisa maalintaas aad baan uga xumaanay dareenkeenana waa ka muujinay maalintii ayada ahayd dee wax laga aamusi karana ma ay ahayn sababtoo ah ONLF caalamka oo dhan ba xafiisyo uga furnaa
بل سومالي دي كل دلته هكذا أرجع جهزه وحي هيد لبجريات مركز تاس وحي هيد مالين مدو لكن وحا استاجي وكدي شعب كسومالي هذا مل والبيجوجين مل والبعالم ككجوجين سدا سلأك وحا كدي دي برلمانكي وهو جامين أي مدن جواري oo iyagana kaalin fiican ka qaatay aniga aada oga xumaaday yaacni qalbi dhagax wuxuu ahaa nin aflibaax ku dhacay isma lahayn qalbi dhagax ba soo bixi doon oo nilefna waxay ku suqnayd waa wada ogeyn oo iska itaal darnayd laakiin waxay ahay xaq u dirir xaqana sidiisaba hadii la daba taagan yahay mar unbuu mira dhalaa marka adduunka marka laga tago muslimnimo iyo soomaalinimada laga tago caalamka waxaa jira xeerar qofka haduu isu dhiibo dawlad qaxootinimo ka dalbado international human rights law iyo marka la cuskanay meel laga cabsanaayo in lagu dhibaateeyo deportation law sameyn kara macnaha dadkii qaxootiga oo xataa waddankoodii aan joogin baa waxaa lay waddankaas u macelin kartaan hadaad u celisaan dhib baa ka soo gaaray marka de halgamaa Soomaaliyeed baa la yiri TPLF gacanta loo geliyay kuwii uu la diriiray wax qurux badan ma ayna ahayn waa aad baan u niyad jabnay laakiin mar walba qalbiga daaqilka waxaan ka dareemay kulli ilaahay inuu iska maqnay inuu ilaahay waxaan u jeedo ilaahayna halkeeni doono wixiiba wax ka dhow sanad kadib mise gudihiisa Itoobiyadii baa isbeddel ka dhacay ilaahay wuxuu ba xugumiyay oona laftii annaga argagixisada aan ku saxiixnay in liiskii laga saaray oo loo aqoonsaday inay ka soo qayb gasho ama xisbiga noqoto ama siday doonto laakiin yacni oo NLF laga saaray liiskii mar hadii laga saarayna qalbi dhagaxna waa la soo daayay yacni waxay ahayd fiir ilaahi cilmigiisa qaybka ah ma naqaano maalintii saas u madoobay maalintan kale noo bedeshay aanu qalbi dhagax sidii loo soo daayay hal mar baan la kulmay لأنه كيسك ما إهن قلب نجح وقديت ودل ودت هذا سياسة هذا ويس بدل كرتا أو وحال ليه كراسي سلمي أبا وحلقور هذينا لكن أنا واجي أن يريرين يوحنا لكسو برباري دول كاس دول ككل أو نجم قنا وحي هيد وحي أن أمزلين دول نجم قن إيدات سوماليات قفك سومالي أنا مل والبو عالم ككجوجو okay shantaan la leeyahay waa shan Soomaali ee la kala qaybiyay hal Soomaali aan aragnay marka walilaahi alxamdu horta qalbi dhagax waa la soo daayay waxa kale aad aan oga xumaanay ee qalbi dhagax dambiilani ma lagu sheegay anigu wixii aan weydiiyay waxa ka xitaa haduu dambiil yahay in case Soomaali waxay leedahay xeer xeerka ciqaabta la dhaho qofka dambiilaha kaas buu lagu qaadi kara maalintii waxaan ku jiray barnaamijka xataa tiirka geeyay iskoola bulshada laakiin maxaa loo dhiibayaa taasna waxay ahayd moogta wax marka ma aha kayska qalbi dhagax waa qof kumman kumba u dhimata qadiyad dhiig u daadisay kuwa jeelasha meqasan ku jiray asaga qadiyadaas buu qayb ka ahaa waana qadiyad soo jirtay أون أننا عن آمن سنين، مرك الحمد لله مرحلة داس وكفرحني ولا زود داي، أنا لف ولا قصاري، توبيدي واي اعترافتي، وحبي وحبي سوس عتي، هدنا واتنا مرحلة كلا، أو تي كسي فرحة بدن، لأنه قوله وسير هذا ما أنت، بقص برمذو بيهد، إنك استو برلمان كي هذا لي سومالي أو دن هذا الشيء، لكن كابينت كي oo warkii uu ka soo baxay in warkaas la bedelo uu qurux badnaa ilaahay wuxuu kasay in prime minister Roble ee maadiha ka gaadho isaga iyo cabinetkiisa oo uga mahadnaqaya go'aan dhalgal ah inay qaateen waa ku faraxsanahay waana soo dhaweyneynaa bismillaahir rahmaanir rahiim aad baan u faraxsanahay kulankan waxa ku faraxsanahay la fadhiyo walaashay Mariin Qaasim iyo wasiir Omar walaalkay waa maalin qiimo leh
aad baan u bogaadinaynaa kuma hadnaqayna rais wasaaraha Roble iyo golaha xukuumadda in maalintii ceebeed ee golaha wasiirada ee xukuumadii khayr iyo farmaajo 2017kii ay gaadhay ee halgamaan qalbiga wax lagu dhiibay ururka waan rafnaa loogu calaamadiyay inuu argagixsan yahay intaas meesha ay ka baxday go'aan taariikhi buu ahaa go'aan taariikhda galay weeye wuxuu ahaa go'aan ceebeed go'aan gunnimo ahaa waxay ahayd nambar weyn iyo boog weyn ummada Soomaaliyeed ku taala siyaasad badan baa loogu bilgishay arintaas inay maanta meesha ka baxday waa bogaadinayna walaashay Maryan Qaasimna aad baan ugu bogaadinayna maalinta tooshka inay noo waday iyo hadaladeedii taariikhiga ahaan oo dhow sheer korona ka hadlana waa xasuusanahay arintan waxay hoosta ka xariiqaysaa arin weyn oo la xiriirta arintan oo la xiriirto laakiin badana ma aan Soomaalidu ka hadlin waa qadiyada la xiriirta ya Soomaaliya yaana hayn qadiyada citizenshipka waxaanu haynaa maanta minidkii baanu haynaa doodii golaha wasiirada iyadoo qoran baa maanta la hayaa qof walba wuxuu yiri waa qoran tahay doodan isalka waxay ku haysay qadiyad ah ee qadiyada citizenshipka oo wali golaha wasiirada taala laba sheer aan waan hor istaagay markii aan aniga wasiirka arrimaha gudaha ahaa cududdaarkii la doonayay ninkaani lagu sheegay inuu Soomaaliya ahayn loo cuskanayay laguna doodayay qadiyadaasi horta halkaas iyaduna salka ay ku haysaa waxay kaloo salka ku haysaa arintan waxa weyn oo Soomaalidu tahay Soomaalidu siyaasad waa ka weyn tahay calan kasta hoos joogto dowlad kasta ha joogto laakiin Soomaalinimada iyo siyaasaddu waa laba wax oo kala gidsan marka wuxuu ahaa go'aan gunnimo ah lagu degdegay taariikhdana muujinaya khald kasta oo la galo maalintiisa in laga daba tagayo waa wax raadkii la isku daba soconayo maanta waxa la gudboon madaxweyne farmaajo oo wali xafiiska sii jooga ra'iisul wasaar khayre oo shalay arintan dirqinayay in ay ummada Soomaalida hor yimaadaan ma ka dhaw siiyaan dadka ay u gafeen cududdaar weydiistaan dadka Soomaalidana ka hor wareegan way tan khiyaam ahay waxaan ahayn dad runtii golahan isku jira qadiyadan aad isugu bartay ayaan ahayn minutkii oo meetingkaasi uu yaala intii shalay laga sheegay golaha wasiirada ayaan maalintaas ka sheegnay oo qoray hadallada xasuusta leh wasiir Maryan ay maalintaa ku hadashay waxa ka mid ahaa xuduudihii miyaa la bedelay dhulalka dariskeena ah ma laga saaray Soomaaliya miyaan aqoonsan wasiir Juxa sidoo kale ayuu isagana arrimahaas uga diidiyay saddexdeena iyo dad kale oo iyagana codkooda nagu biiriyay maalintaasi way arkayeen in go'aankaasi uu khald yahay saddexdeenaba uma aanan codaynin shirkaasi wixii ka soo baxay uma aanan codaynin waan ka soo horjeesanay qoraaladina waa la hayaa waxaa xusid midan qadiyada sida ay wasiirada iyo wasiirkaba u sheegeen waxay kaga duwanayd qadiyadihii hore ee dhici jiray waxyaabo badan hore waxaa u dhacay in dad Soomaali ah TPLF loo dhiibay TPLF qof kasta oo Soomaali ah oo ay rabaan meeshii rabaan ay ka kaxaysan jireen dad aad u tiro badan dadka shalay hambalyeenaya ayaa ka mid ah dadkaasi dadka dhiibay dhowr boqol oo qof oo Soomaali ah ayaa la dhiibay dadkaasi magacyadooda iyo meelaha ay kala joogeen dhammaantood waan haynaa waxaa ka mid ahaa Cabdi Xasan Teersa ka mid ahaa Cabdullaahi Xasan oo dhintay baa ka mid ahaa Dhiiri baa ka mid ahaa Caafi Cabdinuur Sooyaan baa ka mid ahaa dad badanoo sidaasoo kale Cabdidheera ka mid ahaa Dhabuuke iyo Beergeel intaba waxay ka mid ahaayeen dadkii meelo kala duwan oo Soomaaliya ah laga dhiibay qadiyadaha sidan oo kale ahna qadiyado la siyaasadeyn kara ma aha waa masiirkeena ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda weye intii shalay dhiibtay Bashiir Makhtal Graad Bashiir Makhtal wuxuu ka mid ahaa dadkii Itoobiya loo dhiibay oo TPLF gacanta loo geliyay intii Kenya laga kaxeeyay xamar la geeyay ay dowladda Soomaaliya ku wareejisay dowladda Itoobiya wuxuuna xirnaa 12 sano tan Cabdikariim waxay kaga duwan tahay kuwa kale tan Cabdikariim waxay kaga duwan tahay dowlad xoog leh oo fiican oo wax badan oo wanaag ah lagu ogaa ayaa ahayd xilligiisa dhibaatadii ku dhacday isaga iyo anaga ummada Soomaaliyeed dhamaanteed way nagu dhacday laakiin waxay soo afjartay dhinaca wanaaga marka laga eego in dib dambe qof Soomaali ah oo dhulkiisa joogo wadan kale oo shisheeye loo gacan geliyo
runtii waxaan aad ugu faraxsanahay dad badan oo aqoonyahanno ah khibrad leh inay meesha fadhiyeen. Dad badan ayaa ka dooday, sheegay hadda qaarkood sheegay in procedure uu khaldanaa sidii loo dhiibay ee khaldaneed. Soomaalida way nala aragtay inuu go'aankaasi khaldanaa. Waxaa nasiib darre ahayd inay qaadato ilaa iyo maanta in laga hadlo. Baarlamaanku wuu ka hadlay, wuxuu yidhi oo aan la fargigixisa maaha, soo saare. Madaxweynaha wuu ku raacay, wuxuu yidhi waan ku raacsanahay baarlamaanka wixii uu sameeyey. Laakiin sidan oo kale intii loo fariistay, meel loo fariistay, lama soo saarin go'aan. Marka go'aankani runtii aad baan u bogaadinaynaa, walaalkii Cabdikariim iyo Soomaaliya oo dhan inay hadda ay cadaalad heshay. Wax badanna aan ka barano khaladku wuu dhacaa. Wasiir Marin baa xalay sheegtay, qof aan Ilaahay ka ahayn ba khaladku ka dhacaa. Khalad wuu dhacay, muddo ay qaadatay, laakiin runtii in la soco oo in la argagixiso haday ku ahayd shirka golaha wasiirada. Qalbiga Soomaalida iyo dadkeena dhexdiisa kama ahayn argagixiso, marnaba kama ahayn. Markii uu shirkaasi dhacay, kadib oo argagixisaa loo aqoonsaday, la yidhi guddoomiyaha ONLF waan la kulmay, shirka ONLF waan kaga qayb galay Kanada. Marka uma arkeynin annaga Soomaali ahaan in ay arrintaas saxayd, laakiin waddanka ayaa waxaa haystay TPLF dhibaato badan waddanka u geysatay. Maalinta Cabdikariim ee qalbi dhagax la dhiibay, Kismaayo waa laga banaanbixi waayay, waa la xirxiray dadka. Ma aha Naceeb Cabdikariim loo qabo, Dhoobley waa laga banaanbixi waayay, waa cabsi TPLF laga qabo. ilaah baana dhaafiya hadda waddankeenna ugu degan yahay. Cabdikariimna maanta wuu helay cadaaladii uu u baahnaa. Inta dhimanna insha allah tacaala waa la dhammaystiri doonaa. Waxbarasho weyn ayay runtii inoo ahayd. Innaga nafteena golaheenna wuu cusbaa markaas, oo wax badan oo aan ku dhiiran karnay mama jirin, oo barashaan ku jirnay iyo isbarasho. Laakiin dad khubara ah oo aqoonyahanna ah ayaa meesha fadhiya, waxa saxdana arko, waxa khaladkana arko. Marka waxaan ku faraxsanahay maanta in arintaasi chapter naga soo xirnay ay tahay. Intaani taariikhda dhinac fiican ka geysatay iyo aan kulannay alxamdulilah, wax yar kadib waxaan la kulmi doonaa Cabdikariim, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa un bogaadin chapter naga soo xirmay oo mugdi ahaa, oo Soomaaliya taariikhdeeda mugdi ku ahaa ayuu ahaa. Alxamdulilah tacaala uu naga soo xirmay. Mana aha chapter u baahan hadda in la siyaasadeeyo, waa mid u baahan in wax laga barto oo hore loo socdo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa hagaag daawadayaal, waxaan rajaynayaa inaad wada daawateen saddexdaasi hadal ee saddexda wasiir. Waxaan jeclahay haddana bal inaan idinku duwo laba su'aalood oo markaasi aan weydiinay wasiirada, isla markaasina la xiriiray in ay u arkaan in Cabdikariim Sheekh Muuse iyo ururka ONLF ay ku filan tahay raalligelinta shalay ay wasiiradu siiyeen, iyo in loo baahan yahay in ay dowladda Soomaaliya magdhow ka bixiso falkii horay u dhacay. Sidoo kale waxaan weydiinay wasiirada oo ay ka jawaabayaan arrin la xiriirta jinsiyadda qofka Soomaaliga waayo qofka Soomaaliga. Waxaa jira sharci miiska kor yaalla oo dowladda Soomaaliya u yaalla kaasi oo odhanaya waa in la kala saaro dadka Soomaaliyeed inta Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka ee koonfurta Soomaaliya noqonaysa. Hadda dadka ku nool ayaa noqonaya dadka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ee ma noqonayaan dadka gobollada kale ee Soomaaliya, gobollada kale ee Soomaalida sida NFD, Somali State, Somaliland iyo Jabuuti. Dadka ka yimaada ee Soomaalida ma noqon doonaan dad Soomaaliyeed oo markaasi sharciga Soomaaliya qaadan kara. Arrintaasi ayaan iyadana wax ka weydiinay wasiirada. Waxaan jeclahay bal jawaabihii ay ka bixiyeenna inaan idinla wadaago. Halgamaa Cabdikariim qalbi dhagax, ani kolay ra'yigayga waxaa ida quman in ayna intaan lagu koobin oo loo fidiyo casumaad oo si ma aragtay si hero loo soo dhaweeyo. Xamar weeye meesha ay waxa ka dhaceen Soomaaha, in xamar weli Cabdikariim lug uu leeyahay xamar ma geynin. Xamar waa caasimadii Soomaaliya, waa meesha qof kasta oo Soomaali ah meel walba ha jooga. Xamar qof walba Soomaali ah meel gaar ah bay kaga taallaa. Ani aragtideyda dowladda iyadoo iswadata madaxweyne iyo prime minister iyo gola wasiir iyo baarlamaan iyo Soomaali weyn iyo intii wax garad ah, Cabdikariim in loo fidiyo invitation national theaterka laysugu imaado ama isbartiibada wherever, macnaha meel ma calaabeynay, laakiin soo dhoweyn u qalanto oo hero yacni waa halyey, waa halgama horta in habkaas loo soo dhoweeyo. Markii habkaas loo soo dhoweeyo meel fagaara ah, anigu sidii hadda wasiir Omar sheegay, arrintan in la siyaasadeeyo aad baan uga soo horjeedaa.
waxaan u diiday inaan hadlana intaas waxaan diidana siyaasadays ma aha waa qadiyad aan aaminsanahay oo qalbiga iga jirto ma gasho siyaasad waa qadiyad Soomaaliyeed waa qadiyad ummada Soomaaliyeed oo dhan ka dhaxeysa ma gasho wax hadda mucaarad iyo muhaafad ay ku xafaaltamaan ma gasho waxaan aaminsan Cabdikariin waa halyay qaran inuu helo soo dhaweyn oo u qalmo oo u dhiganta asagoo madaxweynaha hadda intuu joogo ilaa doorasho waddanka u dareeraya ciddii kursigaas Ilaahay u qoraan heli doonta intuu joogo waxaan ka codsan lahaa mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu asaga hormuud ka noqdo arintan inuu asaga invitation ka fidiyo in meeshaas lagu soo dhaweeyo in la isu soo baxo lagu sharfo maxay ahayd Soomaalina ceebtii looga dhaqo de magdhow iyo wixii kale loo qaban karana loo qabto taas waa aragtideyda aan aaminsanahay aan jeclaan lahaa in la ila qaato su'aashi kale maxay ahayd arrinta jinsiyadda wallaahi arrinta jinsiyadaha ninkana horta aad uga shaqeynaya waan ka cabsadaa keligay anoo jooga markaan xasuusto baqdin baa i gasho yaa Soomaaliya aniga si aan qofna u dhah waa Soomaali midna u dhah ma aha Soomaali awooddaas xaggeen ka keen waa ay qofka wasiir arrimaha gudaha noqdo haduu rabo qaadi ha noqdo haduu rabo waa ay qofka asaga leh powerko uu dadna Soomaalinimada kaga bixinayo qaarna Soomaalinimada ku gelinayo anigu su'aashaas waa iga weynta ilaa hadda madaxiiga waa qaadi weeyse Soomaali inay Soomaali tahay aaminsanahay marka manaba badno hadda wax isbixbixiyana meesha ma biyaalano Soomaali waa dad yar kastii yarayd hadii qaar loo diido Soomaalinimadii waa wareer mideeda kale okay hadda waxba isbedelay nabad galiyaa la yiri oo la lafna waxay noqotaa la yiri urur siyaasi ah aniga Mariana waxaan maleen nimankan waa iga yaryar yihiin aniga 1977 dagaalka markuu socday dugsi sare anuu soo dhameeyay waxaan ku jiray xalane tababarka xalane waxaa la qaadan jiray marka dugsi sare la soo dhameeyay 3 bilood oo tababar military ah waliba groupkeena si intensively aanu loo train gareynay dagaalka uu dheeraan karay waa inta naloo imaado saraakiisha iyo wixii naloo qudbeeyo gacantan taagi jirna ani boqol gooran gacan taagi waxaan diyaar u ahaa maalintaas in fronti in la iitareen garay ciidan yacni waxa qofka ugu weyn u haysto waa naftiisa naftayda inaan dhulkaas u xoreeyo inaan arka qabridaha ruux xor ah inaan arka dhagax buur oo xor ah inaan arka dhulkaas oo xor ah baan maxay ahayd inaan naftayda u bixiyo baan diyaar u ahaa dadkii ku noolaa hilow aan u qabo inaan soo arko iyo naftayda inaan u bixiyo aan diyaar u ahaa hadda uun dadkii Soomaali miyaa mise ma aha wallaahi intaan garanayo way dhaafta markii noqoto waa igaf baa dhacay ceeb baa dhacday taariikh way noqotay waa markii ugu horreysay ay dhacdaan arrintan qof Soomaali oo calanka hoos jooga loo dhiibo cadow loo dhiibo haddana 4 sano baa la sii jiray moogtahay roob la keenay saasi ku qaboobi lahay markaan waxaan qabaa arintu si ay cashar u noqoto in aan meel fudud looga xarin nin baa afli wax galaysay marin tiri oo loo dhiibay cadow magdhow buu istaahilaa raali gelin buu istaahilaa qadiyad baa meel looga dhacay iyo dadnan iyo waxay u taagneen iyadoona waxay istaahishaa dee wax ka bixin bay istaahishaa arintan iyadoo si lama siyaasadeynayo laakiin meesheeda in la dhigo wey way dadkii shalay arintan odayaasha uu ahaa oo khayr iyo madaxweyne Farmaajo ra'iisul wasaare iyo madaxweynihii midna waa fadhiyaa midna madaxweyne uu raadinayaa waa mas-uuliyiin iyadoo wax way siyaasadoobaysaa wax u siyaasadoobaysaa nimankii waxaan ka shaqeynayay baaba siyaasadda ku jira anigu waxaan qabaa marka dadka Soomaalida inay hor yimaadaan oo raali gelin siiyaan oo qalbadeega raali gelin siiyaan oo magdhow la siiyo qiimaheedii weeyey taana waxaa keenay roobli oo hadda keenay taa markaan hor saasaan ka qabaa ma qabo inay noqoto waayo beribi cashar ka tahay madaxweyne kana beri ma doona ra'iisul wasaare kana ma doona TPLF kana imaanaysa waa la isu dhiibaya marka meel ay nagu xiro weey walaa waxaan qabaa anigu in la daba socon karo dadkii qadiyadan lahaa ay ka dacwoon karaan
way hadii kale qof walba qof kale wuxuu doono ku sameynaya dadana waa laga soconaya waxaanay bog in la rogo weeyo oo khalad kale laga daba tago anu horta dhinacaas aan ka eegayaa waa sax arinta jinsiyadu waa mowduuc weyn oo miska saaran waana mowduuc khatar ah soomaaliduna hadda shan soomaaliyeed maba ahe soomaalidu hadda waa global meel walbay ku nooshay adduunka dhan bay ku nooshay caruurteenna baa ku nool waana 10 qof marka qof aanu mas-uuliyad u dhiibanay inuu oran karo adiguna soomaali baa tahay adiguna ma tihid dee awooddaas horta qofna umaana laakiin waa khatar jirta qadiyadana waa qadiyadii awoowayaasheen ay go-aan ka gaareen 6 sano ka hor aftina loo qaaday labadii gobol markaa joogay soomaaliya hargeysa iyo muqdisho ay u qaadeen aftida u qaadeen sharcigaasaana yaala soomaalida intii kalena way kala maqan tahay koomay ku jirtaa in marka iyadoo saa u kala maqan oo waxba heshiis ku ahayn laysku soo noqdo la yiraahdo adiguna soomaaliya baa adiguna ma tihin waa khatar weyn oo jirta weeye miiskana saaran dowladdii ka horreysay farmaashana miiskay saarayd haddeerna way saaran tahay berina waa la keeni karaa arrintaa waxay u baahan tahay iyadana meel in la dhigo oo ay noqoto wax laba taabtaana waa jiraan siyaasada riixayo oo gobolka ah iyo maaragtay oo ay jirto laakiin arrinta soomaalida oo dhinacaan ka egaya waxa weeye arrinta soomaalinimadu kuma xira calan ama Gaarisa joog ama Jigjiga joog ama Jabuuti joog ama meel kale joog ama adduunka ba hadda global ku noolahay meel kasta joog qofku waa soomaali hooyaduna waa xagee waa Muqdisho waa meesha calanka soomaalida uu yaalo meesha ugu dambeysa qofka soomaaliya tegaya waa meesha halkaa qofka jooga qof oran kara soomaali ma tihid ma jirto marka arrintaasi qadiyada ah waxay u baahan tahay iyadana baraar u gaar ah in laga sameeyo miiskana laga qaado si kama dambeysa arrintan taas aan rabayna soomaali la wadaaga taa weey arrinta ugu horeysa horta sida minutes-ka hadda aan isla fiirina wax badan baa ku qoran hadalkii aniga midkayga dan ku soo dhaco maalintii waxaan iri Soomaalida aan soo hor istaagno aan afis weydiisano khaladkeenana aan qarano sida minutes-ka ku qoran idinkana aad tiraahdeen si cad ba maalinta u sheeg aan imaano aan cafis weydiisano Soomaaliya aan dhahno khalad baan sameynay raali hala noqdo waxaan aaminsanahay aniga dowladda inay saa sameyso in banaanka soo istaagaan jiraan way cadahay khalad baa dhacay apologyna la bixiyay cabdi kariimna la casuuma intaa wixii ka dambeeyay sidii waxaan filayaa arrintan way fogaatay meeshii ugu sarreysay way gaartay intaa wax ka dambeeyay aniga ma sii arkay in la sii wado laakiin cashir bay noqotay cashir qof kasta oo madax ah qof kasta oo Soomaali ah runtii cashir weyn bay noqotay arrintii jinsiyada waan fadhiinay labadeena oo maalintii sharciga aad keenaysay labadeena waxaan ahayn dadka ka hadlay arrintaas oo diidanaa sharciga cusub ee la bedelay aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay sharciga 1960 waa laga fikiray si wanaagsan ayaa meel loo dhigay meeshiis inuu ku xirnaado discussioniska iyo waxaan la fafaaqayna laga daayo sharciga inuu sidii 1960 ahaa wasiir juxa intii aanan habeenkii uusan keenin ayaan wada hadalnay oo fariimo isdhaafsanay ku saabsan arrintaas arrintaa waxay khatar ku ahayd dhalashada dad badan oo Soomaali ah dad badan oo Soomaali ay khatar ku ahayd ilmahayga oo kale oo dibadda ku dhashay ilmahooda khatar bay ku jireen inay lumiyaan jinsiyadooda qofka ku dhashay waddanka hadda aan joognay waddamo kale sidoo kale marka waxaan aaminsanahay inaanan dib looga hadlin energy badan aan la gelinin shaqo kale oo badan oo muhiim ah baa noo taala shaqooyinka kale aan runtii aan ku takhasusno ayaan aniga soo jeedin lahaa sharciga jinsiyadaha uu noo fiican yahay haduu shaqeynayo meeshiisa in lagu dhaafo waa hagaag daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkan gaarka ah ee markaas aan ku soo qaadanay shirki jiraayid ay sida wadajirka u qabteen wasiiradii hore ee xukuumadda Soomaaliya isla markaasina iyagu ahaa wasiiradii sida tooska u diiday go'aankii sanadkii 2017kii bishii September 6-deedii ay qaateen golaha wasiirada ee xukuumadii Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayr intaas aan ku soo gabagabeeyo intaan mar kale kulmi doono waa Nuur Maxamed Cabdi iyo Bahda SSTV oo idin kaga tagaysa sidaas iyo nabadgelyo wa salaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh